بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا ليلة لكم منه الشيخ سيد معين عاو مطلوم عين الشيخ محمد الشيخ عمر برد هذا الشيخ سيد عين نقع رسيل دوارا عاو ورمتني تعريف واي تعي تبلي لا تنتي رجل ومشك دوارا عرب الله كوني أطول بقول مستيري الله باكم كنا آدم صبنتي بشي جدا وأبي حنيفة وقع على المغرب الشيخ رمضي موضوع أنا فهم يا وعوي موضوع دفق يا قصير في الأرض قلت صعب يوم على كعبه موضوع مو في الشيخ عليه ما قال ذلك أنا وحي وحن سوى بسنا روحي وقصة عقيد الشيخ مدري أي أخر لي نقص عائن يوم مقنع وكنت الشجاعي لا أفريد ربيتو من الشيخ الله كتوقي يورب نقص المسلم رجاء وقال إذا مرتا وحي وصاع عقيد ما هم وقلت عائن يبعك ما أنا وحي وصاع عقيد الميشة وحي يا لأ ومدى أصبحي وبهنطر وحي الكوة لعكمتها أعطيت المدة من انتهى بينا إن الشيخ إن نصر مدين إن الشيخ أسير سعيد يروف أعطيت المرأة فصوت ساعة تقرع أبيك التي رأيتها أبي مرأة كان بل أرضى التي رآها الشيخ عين الشعر عين الشيخ وحوضى إن الشيخ قدر كان مرأة إحسائي كان أيها الشيخ عين الشيخ ويني السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحى أين وحي الكورن دون كلمة لحريدة سعرالك أن كتغي ودمرا كورن كمدها قلبك ودمرا معص طيمك وحقادوا بضانا إن لا تشوغا بدكي سوحك بحي وأي كتيرا باللي يرى علماء لها يا أقوية هنكي فروا البوا لغي مادة تدكى هذه أتشاري مادة ولبا علماء لها هل كان محاضرين كي نوقلا لكن تريد ملا وحا لغي أبين كذي يرد وانتهي نين مرلوفة وماشا مركا أيقوه الرئيسي وضمك الأول تقي لكن قلبات درين كيس أوكد واندرادين أي موضوع عننا وحكايد هذا موضوع كل شاك وبضان دونا يو وربحينون صدبها إن كدو رمي ودورة هموت طوهر رسوه يعني الددكي ولا لها يالك سيشو بي يددكي أنو تغي لغضا مدوالي با وحورنا يا ورب الكورا ماشي أريقا سوى بدين أريقا سوى صار مغضا
dadka xagga laftigooda markii aan la joogay waxa ay dareemayaan, maadaama qofkani uu ahaa qof yaraha hadli jiray oo wax yar wacdi jiray, wax kula yaro indhayndhaynaya, isaga ka duwanoo meeshu ay ku cusub tahay, inuu dareemi karo wax aanu isagu dareemayn. Markaa su-aalahaasi way soo noqonayaan, sheekh, maxaad nagu aragtay, maxaa kuugu yaab badnaa, maxaad nagu baraarujin lahay, iyaga way ka soo noqnoqonayeen, maxaa u adageed naga dardaari lahay. walaalaha halkan sii joogayna, war meeshi haddii aad ku cusbayd oo aad tagtay, maxaa aad ka odhan lahayd iyo bal ka waran, ka warantii inay noqoto war malaha loo wada dhan yahay, oo dee nin walba gaarkiisa wax loogu sheegi kari maayo. Waa igu hawl badatay taasina, kii yar xiisaynaya inuu cadshalad ka dhagaystaba way iska roonaatay. Taasina waa tu labaad bay ahayd. Ta saddexaad ee muhiimka ahi waxa weeye, dadku dad badan baa meesha u sii socda oo Soomaalida ka mida guud ahaanba. Waddankeenna 16 sano ee u dambeeyey qaxoontigaasi muu badnayn, laakiin 2 sano ee u dambeeyey ayaa aynu dareemaynaa in dadku ay sii tegayaan galbeedka, iyadoo ay dhacday dadka qaarkood inay ku dhinteen saxaraha Liibiya ee eryadeeda. Nin baa maalin dhaweyd la ii sheegay halkaa dadkii ku dhintay ka mid ahayd, markii meydkeedii lasoo helayna iyadoo tawafto halkaa ku qombobtay, qolfooskeedii waxaa laga soo saaray $5,000 oo jeebka ugu jiray. $5,000 afar booshari bay ku furan lahayd, rucaye hargeysa mid kasta ahaa, lacag baabay ka dhargi lahayd, lacagtii reerkoodii baa dib loogu soo celiyey. Waqti aan fogeyd mar aan burcad tegay, waxay reer burcay ii sheegeen, waa sida odayaasheedu ugu yidhaahdeen dhalinyaradu, macnaha culimadu, 60 qof dad ku dhowaa habeen walba ka baxa eriyadan marajidka dheera ilaa Suudaan iyo Liibiya, iyagoo doonaya meesha aa maqasheen halkii jasiiradii Lamaduusa ee Talyaaniga ee la odhan jiray marba intaasaa ka soo dhacday inay halkaasa boodaan. Qofku marka uu gaaro Liibiya ayuu waalidka la soo hadlayaa, wuxuu leeyahay halkaasaan go-doon ku ahay, waxaad ii soo dirtaa lacag aan ku soo noqdo. Marka uu dee waalidkiio khalkhalsani warkaa maqlo, geel buu soo xaraashaya, halihii yaraa reerka u joogay buu soo xaraashaya, lacagtii buu halkaa ugu shubaya. Inaan iyana mid kasta ha ahaadee soo noqon maayo qofkii, horay buu kasii socoraya. Waalidkiina wuu khiyaameeyey, naxdintiina wuu sii badiyey, dooni buu halkaa kasii qaadanaya. Way dhacday dumarka qaarkood si ay u tagaan halkaa inay caruurtoodiiba ka tageen, mid 6 caruura ka tagtay, mid 7 caruura ka tagtay, oo ninkii intay kaga dhaqaasay caruurta socotay oo la yidhi waxay iyadoo heblaayada dahabkeedii waliba sii ammaanaysatay, mid kale kasii ammaanaysatay dahab badan oo dayna ku jartay ninkii iyo reerkii ayay kasii baxaysaa Addisababa. Arrintaasi badda iyo berriga iyo hawada intaba dadkii waa ka socday, sababtu iyagu waxay ku odhanayaa shaqo la-aan iyo waxbaa jirto oo waddanka markii hore rajo badan laga qabay, iminkana wuxunbaa isku dhalaalay oo dhaqaalihiibaa xumaado, quus baa jirtay ku odhanayaan. Wax kastaha ku sababayaan arrintaasina waqtigan dambe way badan tahay. Isxambaarka laftiisu si kaloo haddana u dhigbado, mararka qaarkood dumar baa halka rag ka guursada, markaasay xagga u qaadaan, oo ragga qaarkood oo dee madaariska wax ka dhigaya iskaba culimo ahaa, inbaa maqlaysaa ninkii hebel gabadhba xaggaa kasoo guursato fiisa usoo dirtay, kadibna ninkii hebel sheekaha u dhaqaajiyeyba, ilaa qaarkood anigaba ay iga shakiyeen, ay yidhahdeen adna ma islaam baa kusoo kaxay. Waaye cafar haliga hada waaye. Taasina waa mushkilad runtii soo korodhay. Arrinta saddexaad waxa weeye nasaax aynu isku leenahay, dacwadda aynu wadno iyo dadaalkeenu waxa uu ku salaysan yahay xadiidkii nabiga ahaa, waa nusxu likulli muslim, bayca iyo heshiiskii islaamku nabigu la galaya calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiya. Markaasaa waxa uu leeyahay, waxaan islaamkan kugula heshiinayaa, waxaan kugula heshiinayaa qof wal oo walaalkaaya oo muslinaba rag iyo dumarba inaad u nasaxayso. Waaye waxa afraad oo sabab oo aynaynu kelmadda soo qaadano safarka laftiisa oo loo baahan yahay inaanu safarkaagu noqonin safar hunguriya
ama safar dalxiisa laakiin cirradiisa uu yeesho. Xikmad carbeed baa waxa ay leedahay, man yacish yaraa kaiiran walaakin man yusaafir yaraa akhar, qofka waktigiisu cimrigiisu dheeraado wax badan buu arkaa. Ninkii reer xamar waa kii cimrigaagoo dheeraaday geel dhalayna wuu ku tusaabuu. Marka qofka cimrigiisu dheeraada wax badan buu arkaa, laakiin qofka safra ayaa wax kasii badan arka. Qur-aanka marka inuu noqonana safarka in waxun laga faa'iidaysto ayaa uu ina farayaa. Suuratu naxli baa ilaahay wuxuu uhi fasiiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, bal socda dhulka oo waxa eegtaan dadkii ilaahay beeniyo cidhibtoodii siday noqoto. Suuratu naml fasiiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin, bal dhulka socda oo dambiilayaasha cidhibtoodii siday noqoto eega. Suuratu ruum qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu ladiina min qabl kaana akharuhum mushrikiin. Marka nusuusta la eego sida ay culimada u sharxayaan, waxa weye in la barbaro caalamka oo la eego ummadihii halaagsamay iyo dadkii baaba'ay ee ilaahay rogay raadkoodii, si dadku ay ugu cibro qaataan oo taariikhda xun aanay mar labaad dib ugu noqonin. Laakiin kolka aynu si kale u eegno ama aayadda lataa'ifka ku jira, waxaa ka mid noqon karaa kuwii mujrimiinta iyo kuwii mukadibiinta cidhibtooda eegabaa ilaahay wuu. macnaha cidhib xumada iyagoo ifkiiba joogoon weli aakhiraba la gaarin, iyadoo weli ilaahayba aanu rogin oo ay nool yihiin, gaalnimadoodii iyo ijraamkoodii cidhib xumada ay ka dhexleen in muuqaalka ay caalamka ku reebtay iyo cidhiidhiga ay naftooda ku hayso iyo iimaan la-aanta xumaantay leedahay, in halkaa wax badan laga dhadhamiyo iyagoo noolboon weli la halaagin, iyaduna socodka wax lagaga faa'iidaysan kara weeye. Waxa shanaad oo sababaha ka mid noqon kara inaynu dadkeenna guud ahaanba u sheegno xukumka halkaa tegidda halkaa la tegayo, dadku marar fara badan su-aashaa wuxuunay soo dhigaan iyagoo halkaa jooga. Culimada aad bay u weydiiyaan, sheekhow waddamada gaalada loo soo qaxo iyo joogidda halkan bal ka waran, su-aashaasi waktiga ay ku haboontahay waa imika? intaanay dadku tegin ee meeshii aanay caruura ku dhalin, eenay reero ku guursanin, eenay ku xididaysanin, ayaa su-aashaa iyo istiftaagaas fatwadaasi waktigaasay haboonayd. Laakiin waktigan dambe dee qofkiiba uu ku dhex jiraana. Marka taa laftigeeda inaynu ogaano xukum ahaan maxay tahay xagga shareecadda oo dadka lagu baraarujiyo, oo haddii wax ilaahay uu kugu ibtilaeyo kugu bato laysuma dhiibo, laakiin mar walba mowqifka shareecadu waa inuu cad yahay oo dadku ay ogsoon yihiin kii tegaya ka aan weli teginba. arrinta lixaad ee sababi karta kelmaddan in la yidhaahdaa waxa weeyaan inaynu khadawaadka iyo tallaabooyinka bulshadeennu ay qaadayso inaynu dib u eegno, waayo dadka xilku uu ka saaran yahay waa innaga. Wixii ka yimaadee dhibaato a walaalaheen kuwa halka joogiyo kuwa halkaaba waa waxay soo gaarayaan dhammaanteen. sidaa daraaddeed in la qiimeeyo war dadkii gudaha maxay soo kordhiyeen, dadkii dabadda maxay soo kordhiyeen, maxaa mushkiladaha jira, mustaqbalka maxaa inagu iman kara. ilaa cumar baa wuxuu lahaa xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, xisaab waa lagama maarmaan waaya. marka saa darteed kolka aynu kelmaddan ka hadlayno waxaynu ku koobaynaa un marka hore dadkeenna halkaa jooga, laakiin wadamada gaalada iyo waxa meeshaa faa'iido yaalla iyo khasaaraha iyaga xaggooda ku jahaysan kama bogan karno. laakiin tani wuxuunay ku saabsan tahay jaaliyadda ama ummadda halkaa inaga nool, bal gaar ahaan wixii khayray leeyihiin way leeyihiine, wixii dhibaha haysta inaynu wax isaga sheegno, oo iyagana wixii lala sixi karana lala saxo, innaga laftigeennuna aynu ku baraarugsanaano. taas waa taa weeye. had iyo jeer marka qof la qiimaynayo sida innagoo nusuusteenna ka faa'iidaysanayna, aad bay u haboon tahay khayrkiisa in la sheego oo aan la dafirin lagana dulboodin. faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, saasuu nasku ina baraya khayrka iyo sharka khayrku soo horaysiinaya. dadkeenna halkaa ku nool waktigan dambe markii ama xoolaha la joojiyey ama shaqooyinku ay
liitaan wax badan runtii way taageeraan dadkeenna. ilaahay khayr ha siiyo, hana ka abaalmariyo. wax sicaama ay usoo diraan dhaqaale ahaan iyo wax reerahooda ay kusoo biiliyaan, dakhliga u badan way soo xareeyaan. waxaana la odhan karaa kuwa guduhu inta ay bixiyaan in ka sii badan iyo xilka kuwa gudaha saaran xilka sii weyn ayay isa saaraan. qofka halkan laga yaabo inuu shaqaysanayo si aan wax loo weydiinin ayaa ka halkaa wax loo weydiiyaa, si aan kan telefoon loogu dirin ayaa ka halkaa telefoon loogu diraa, si aan qaaraanka halkan looga ururin si ka badan baa halkaa looga ururiyaa. arrin jirta weeye ta aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. waxa labaad oo ay ku ammaanan yihiin mujtamacaadka tegay meesha ah waxaa la odhan karaa waa dadka ugu adadag xagga diinta. dadka had iyo jeer ummadaha islaamka jaariyada halkaa u hijrooday meelo badan oo ay kala waadanayeen inay xijaabka la galaan ayaa dumarka soomaalida ay xijaabkii la galeen oo ay wax ku barteen oo ay ku shaqeeyeen. markaasaa dadkii dib u hakanaya ee ama eeshiyaanka ahaa ama eeraanta ahaa ama carabsada ahaa iyaguna ay ku dhiiradeen ay yidhaahdeen show mabdaaga haddaad ka run sheegto wax badan baa kuu socon karaya. markaasaa qaarkood laga codsaday inay xijaabka dhigaan, qaarkood laga codsaday garka inay iska xiraan. markuu qofku idhaahdo dee labadaasi hadday iisin maa waxaan iskaga tegayaa shaqada, waayo iskaga wad baan la leeyahay, waa lagu tijaabinayay. taasi waa mid runtii dadku ammaanay ay ku leeyihiin. waxaa kaloon aada u ammaani lahaa dadaalka ay sameeyaan dhalinyarada culimada ah u dhaqdhaqaaqa diinta iyo dacwadda, masaajidada ay dhisayaan iyo shirarka ay dadka u qabanayaan oo kuwan aan tagnayda ay ka mid ahaayeen, iyo sida ay caruurta qur-aanka ugu dhigayaan dadkaasii fakanaya. rag iyo dumarba cidda dabada soo haysa waa iyaga. marka rag iyo dumarku iskhilaafaan ama jaaliyadu iskhilaafaan iyagaa loola noqdaa, waa kaalintii dowladda iyagaa ku jira, kaalintii safaaradaha ay ku jiraan. marka wax badan iyagaa xalliya. iyagana waxaynu leenahay jazaakum ullahu khayran, allah idinka abaaliyo. intaa kadib halkan waxaynu ka duulaynaa marka wanaagaasi waa jiraa badani oo markaynu waxyaabaha sheegayna dee dadku kama sinaan mushkiladaha haysta. qaar way ka sinaan karaana waa kuwa lagu hayo. mushkiladaha dadku uu sameeyana in ka mid ahoo weliba aan badnayn baa samaysa ummadda meesha ku nool. markaa kuma camimayno, mana lihin dadka badan baa sameeya, laakiin waxaa la yidhaha wixii aan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. haddii in yare ay samayso arrimahan aynu ka hadli doono waa laga yaabaa inuu cudurkaasi sii faafo oo qarniga saddexaad ama labaad uu cudurkaasi gaari kara maanta hadduu in yar ku kooban yahay. waxaa kale aynu u baraarujinaynaa arrintan waa afeef aynu ka dhiganayno une wixii khayrihi waa inoo xaasil. khayrku waxba kuma yeela sharka u toogahay ayay yidhaahdaan soomaalidu. xudayfat ibnu lyamaan saaxibu siri rasuulillaahi radia allahu canhu, xudayfa wuxuu leeyahay dadku nebiga waxay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam khayrka, anigu wuxuuna weydiin jiray balaayooyinka iyo sharka, may ahayn jecayl aan jecela, laakiin makhaafata an yudrikani, waxaan ka warwarsanaa inuu sharkaa iyo balaayadaas ay soo gaadho. marka sharkaasi inuu dadkeennaana ka yaraadabayn jecelaha inagana aanu ina soo gaarin, kii tegi lahaana uu ka haqabo, sidaynu u baraarujinaynaa waa sidaas weeye. intaa markaynu ka nimaadno mashaakilka ama duruufta dadka haysta dhowr dhinac baynu ka abbaari lahay. aan ka horeysiinna horta dadku inuu qurbo ku noolaado oo uu kala maqan yahay waxay ka mid yihiin dhibaatooyinkay ka mid yihiin in dadku uu wada joogo oo halkii ilaahay uu ku abuuray intii ehelka ahayd ay wada joogto nicmooyinkay ka mid tahay, in adiga iyo reerkaagii iyo ehelkaagii midiba meel uu ka dhaco iyaduna dhibaatooyinkay ka mid tahay. waa laga yaabaa dadku taa inaana dareensanayn la yidhaahdan waa reer hebel, imisaa horta maraykanka ugu maqan, ingiriiskana imisaa ugu maqan, scandinavian-kana imisaa ugu maqan, wallahi hadaa way iska ladan yihiin. qol haddii intaa midba inaan u jira ama inaani way iska ladan yihiin. maxay ku kala aadan yihiin, maxay ku kala nool yihiin? nabigu calayhi salaatu wasalaam nolosha iyo asaasiyaadkiiyo tiirarka ay leedahay isagoo ka waramaya waxa uuhi man asbaxa aamina fii sirbi mucaafan fii badani cindahu quutu yawmi fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha, qofka waa bariista aaminan fii sirbi isagoo nabadgelyo haysa. nabadgelyada waa shay aada u qaaliya,
في سربي أهل كيس أنا دحتوه عروتي سيء حاتي سيء أمتي سيء دحتوه قفت لما تقولين أبوها يستع معافا في بدن ورعى في ما القضاء عنده قوت يومي مساريتي سيء أبوها يستع أنت أقولها طوها يستع وحبل لما وراء إن الدنيا دي لو سوى أسكن دي أو أحبك مغني النعمة دي رسول النبي قول لك إياك عليه الصلاة والسلام marka hadii aadii hooyadina halkan joogan shantoodi caruur ahaana qaaradaha adduunyada ay kala jiraan qofkii nooc waxa ka maqan deganaansha ah warwar buu dareenaya telefoon iyo wareysi baaba kharash badan iyo kaga baxayaaba hadii mid wax ku yimaadaan sidee buu gaarayaa riyadu adag weeyo marka taasina horta qurba jooga iyo kala maqnaashaha dhibaatooyinka ayuu kamid yahay kama mid ah nicmooyinka marka inta ka soo gudubno dadka marka halkaas tageen ama ay u qaxeen ma oran karno waxay doonayeen ama dacwaday faafiyaan oo dadka gaalada ay ula tageen ayadaa walinta iska haysana rageen iyo dumarkeen dadka cadcadkeen meelaha jooga aynu diinta Ilaahay gaarsiine islaamaha iyo odayaashii dhalinyaradii rageen iyo dumarkeen halka ay nageeyeen waan filayaa inaan malaha dadku ee qofqof qalbigiisa taasuwaa ku jirtaaye taa loo badnayn waxa dadku u badnaa in baasha adduunyada la yidhaahdo la raadiyo oo qofku haddii ama nabadgelyadu kasii noqotay ama dhaqaaluhu waa inuu halkaa wax ka soo kordhiyo adduunka adduunka noocaas ma soo kordhay dadku siday wax u helaan dariiqadeeday ku helaan taasna wax yar aynu ka tilmaami lahayn marka hore ummadda waxa dhib badan ay u ka haystaa kala saaridii xalaash iyo xaraam walaa badan baa saaran inagu markaynu halkan joogno maqaaxidaad galayso iyo dukaankaad galayso midna ma tidhaahd waxba ma eegeegtid dad u badantee waxaa tidhaahdaa wartaloo eega spire date miyuu yahay dhaytiisu ma jiraa mise waa caadi baad odhanaysaa wixii cabraysan wixii kalena koob shahaysi ama nafar bariisa unbaad odhanaysa iyo wasla filiya halkaa waxa ii muuqanaysa dadka hawl badaniba inay ka haysato dukaankeedaa iibin jiray xalaasha iyo hudheelkeedaa horta aan doofaar lagu karinayn gowraciisuna caadi yahay xalaashana lagu iibiyaa taasi oo horta la daydaya mid aada habaysan oo wax badan oo dhaldhalaalayaa ka muuqanayaan ayaad odhanaysa maad kan bayna geli sida wuxuu kuonaya waa muhbaarad khamrigaa lagu cabaa ama kan doofaarka lagu iibiyaa dadna muddaad horta daydaysaanba meesha xalaasha lagu iibin lahaa waayo iyo hilibkii xalaasha halkee laga helaya hilibkii oo laga yaabo inuu yahayba xoolo ayaa dadku waxay ka warwarsan yihiin war sidee loo gowracay neefka halkaasaa laga tooganayaabay koolanayaan saca dadna marka meel buu marayaa isagoo naftiiba ay kasii baxayso maskaxdiiba dhimatay ayaa mid halkaa taagan uu mindi ku yara wadwadaya waxaan weydiiyey ma dhaqdhaqaaqaa neefkaas may ma dhaqaaqaya bay koranayaan ugu horeyba wuu soo dhintayba waaye fikradaha jiray ka mid tahay digaagana waxtaa kasii daran bay u sheegayaan in uu yahay maaragtay gowraciisa marka kala saaridda xalaashii xaraamta iyo iska ilaalinta wax khamri uu ku jiro ama doofaar uu ku jiro ama xaaraan ay ku jirto tacab badan baa dadka ka haysta xagga shaqooyinka shaqooyinka had iyo jeer ama qofka uu xafiis ku maamulayo ama shaqaale cabdaan iyo madoobalihi ay hoos imanayaan dadku uma badnaa aad bay ugu yaryintaa qaybta waxbarashada iyo qaybta shaqooyinka qofka ofisar uu noqonayo meel maamula intaa iskandinaviyankaan arkay aada bay ugu yaryihiin laakiin dadku waxaad arkaysay iyagoo u badan shaqooyinkan laga yaabo qaarkiin haddii aa maaragtay maqashaan in aad odhan lahayd waa bal iska daataa hebelow waxa masalan su-aalahay kasoo dhex baxaysay taasi qaarkoodna waabaan ku arkaya oo ka shaqaynaya waxay qaar ku odhanayaa sheekh waxaa dadka qaarkood ay xaadaan halkan marka doofaarka la gowraco sariibadiisa ayay maydhaan oo dhiigga ay ka maydhaan oo qulunka ay ka nadiifiyaan maxay noqon kartaa qaar kale waxay ka shaqaynayeen in la xaado shaarica shaarica in la xaado
oo dadku isbiibara ay noqdaan oo dhar astaan intay gashadaan dadkii Soomaalida ahaa oo halkan wada xaalaya aada arkayso. Qayb kale waxay aada ugu hawlanaayeen iminkana la lahaa aada baa loo dhiiriyaa xadaanatu lmuslimiina waalmarda waalmajaaniin, dadka gabooday iyo dadka buka iyo dadka waalan ee gaalada u badan meelaha lagu xanaaneeyo, odayaasha iyo habraha gabooday ee gaalada ah ayuu qofkii Soomaaliga ahaa ka shaqaynaya. Marka uu kuwa ka shaqaynayo, dabcan raashinkii buu siinaya. Raashinkaa waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood dee doofaarka ku jirayo, ila isaga waa raashinkiisii arigiisii wey doofaarku yah, inuu khamrigii siinayo. Waxa uu ku leeyahay balkaasan sheekh xafaayadda ka bedelaya ka war habar kaafirada ama oday kaafir ahoo khitan iyo listan uu ku dhaco yaraaday, ayuu ku leeyahay kaasaan xafaayadda ka bedelaa ku mushahar qaadanaya ka war. Ninkaagii reer hebela laandheeraha ahaa malaha oday Soomaaliya adigoo doontoonta ama dee wax saa ku dhaama ayaad dhaami lahayd. Waayo weliba mushkiladaha ay leedahay bay ka mid tahay si ay dadkan hanka weyn u bahdilaan ama qofkan muslimka sheeganaya. Mararka qaar bay dhacdaa inay dumarkana odayaasha u diraan, ragana dumarka ay isweydaariyaan oo la yidhaahdo kaasaad ka shaqaynaysaa haddaad diida shaqo malihid ama mushaarak siin bayni. Qofkii bukayna waa saas oo kale, iyo kii waalaco waayo waa dhib runtii jira. Oo qofkii uu ku odhanayo wixii aan siinayaba hawleyga haysataa, nadaafadoodiiba hawleyga iga haysataa, aniga laftigayga waa cidhiidhi dareenaya. Qaar kale waxa ay su-aalaha ka keenayeen waxaanu ka shaqaynaa ama aan ku hawlanahay sheekhow walxalaal iyo xaaraanka intay adiib sheeg jire meelahan baararka khamriga lagu cabo, marka ay dhammaystaan ayaan anigu nadiifiyaa ama ururiyaa quraaradaha. Quraaradaha ayaa nadiifiyaa. Waa dadkii khamrilayaashaha ee khamriga cabayay ayuu qofkani u adeegayaayo oo alaabtoodii soo nadiifinayaa, quraaradahana waa la iibsadaa. Marka quraaradihiina intoon qaado ayaan ku celiyaa warshadii khamriga samaynaysa oo quraarada laftigoodana suuqba igu jira iyo lacag. Marka quraaradaa masnacii laga iibinayo iyo kan sakhraamaya loo shaqaynayo bal iyana ka war. Dadka had iyo jeer la yar ma jeeranaya waxaa ka mid ah taksiilayaasha oo yar cibaadadan mararka qaarkood xor u ah waqtigu doona joojin kara, laakiin iyaga laftigoodina waxay ka cabanayaan waqtiga shaqada ugu badan ay jirto waa marka ay gaalada isu tegayaan iyo marka ay jimcahooda iyo khamiistooda oo sabtidii axad ah ay soo sakhraamayaan iyo nin gabadh wata iyo waxaasan ayaan maaragtay ka shaqeeyaa. Maxay noqonaya? Waxaa kaloo ka shaqeeyaa buu kuleeyahay dukaan baan iibiyaa ama supermarket. Supermarketkii iyaga hilibkii doofaarka u yaalo oo caadi u ah iyo khamrigii, marka taasaanu iibinaa dee miiskii baa lasoo marinayaa. Marka qofkii baan kaashkii ka qaadaya doofaarkii ka iibinaya, khamrigii baan ka iibinaya, bal ka war sheekho. Way waa madaafisha iyo meelaha wax ka soo gali karaan dadka ama xirfadahoodu marar badan ay maaragtay jiraan. Dadka walaalaheena halkaas jooga mushaharka la siiyo hadduu gaadho masalan 3,000 oo dollar, waxa sida qaalibka laga qaadaa 30% ama 40% cashuur ah. Marka 1,000 dollar uu ka go-aya oo cashuur buu go-aya, guryahooda aad bay u qaaliyin iyagoo weliba yaryar oo nicmooyinkanayna haysanay fiilooyinka waaweynaan dhisanayno lagama yaqaano meesha, waa guri yaroo dayiqahoo isasaar oo yuuban, kaasi baa 1,000 dollar laga qaadaya. Kunka soo hara meeshuu ka soo iibsanaya alaabtaba 50% cashuura, layrkiiyo biyaha iyo telefoonka iyo kaarka baska ama tareenka marka laga jaro 3,000 waxaa usoo haraya qofkii 700 ama 600. Intaa ayay masaariiftiisa waa isku soo haraya. Waxa uu isku dayayaa qofka haddii uu dadaalo dadaalo qofkii 3,000 qaato 500 dadka halkan uga soo diri karaa, ama waxa uga dhigbi karaaba wax aada u yar buu noqonaya. Si kale haddii loo dhigo waxa la isku dheeli tiray qofkan dakhligiisa iyo kharashkiisa, dadkan waxa loogu talagalay inay noolaadaan waxna cunaan wixii maaragtay xayaatadoodu ku soconayso waxna aanay dhiganin,
sidaa daraaddeed baa qofku hadduu akoonkiisa xoogaa lacag ay kasoo gurtamaan la weydiinayaa meesha uu ka keenay. Waanu naqaanaa waxa aad qaadatee, waxaan xagee kaaga yimaadeen, waa inaanu helaa. Waay qofki haddaba marka uu doonayo inuu wax korosado, sida loo fareen gareeyo ama loo dhigay noloshiisa wax weynu deyn qaato, hadda maqaalihii loo tegay meesha, idinkuna dadkan ka sugaysaan dabada sii maroojinaysaan ayaynu miisaamaynaa. Qofkii markaa wuxuu isku dayay inuu dayn qaato, dayntii waa dayn caynkee, waa dayn riba leh. Hadduu aqal dhisanayo ama qaadanayo aqal, iyo hadduu gaaray qaadanayo, iyo waxbarashadii dayn baa saaran. Dayntaas maaha dayn caadiya, waa dayn badan, biiraysa sanad iyo sanad iyo sanad way biiraysa. Dayntaa waxaa laga yaabaa isagoon bixinin inuu ama deeshan galu gaboobo ama naafoobo ama dhintaba, siduu daynta ugu jiro guriga iyo gaariga iyo waxbarashada ka raaxada. Waay waxaa dhacaysa kii marka aan dayntaa qaadanay wixiisa yar iskaba biirsadee wax wadwada, inaanu ka fakan karaynin baankii riba wiin ahaa, ilan wixii yaraa u haystay guriga ku haysan maayo. Waanu akoon samaysta akoonka baanku la tacaamulaya waa baan riba wiya oo sistemka ribada ku shaqaynaya. Waay waxaasoo dhan waxa weeye qofkani meeshuu ka shaqaynaya iyo wixii uu soo helayba xataa waxaa uga soo haray. Saa darteed bay haboon tahay in dadka culayska laga yareeyo, aynaan odhanin un hebel baa dhoofay oo dollar qaato oo halkaa joogee war wax soo dir oo aan kuyuu loo gelin. Taa waan ku talin lahaa dadka masaakiinta in looga naxariisto telefoonka faraha badan leh. Dhinaca markaynu kasoo gudubno xagga waxbarashada, haddii la odhan lahaa war meesha jaamacadaha laga helaa iyo dugsiyo sare iyo aqoon qarbiya oo shahaado wanaagsan leh, dhib badan baa ka haysta dadka. Marka u horeysa waxaaba dhib ka taagan yahay in shaqooyinka waxbarashada wanaagsan sida injineerinka iyo caafimaadka iyo heerarkaa fiican inay dadku kusoo baxaan aad bay isaga yar tahay. Bal inuu qofku gaaro heer jaamacadeed ama hadduu jaamacadda ka baxana number wanaagsan shahaadada la siiyo ayaa naadira, say noo sheegeen dadkii ku hawlanaa halkaa ama ku jiray. Qofkii waxaa lagala dagaalamaya mustawa jaamacadeed inuu gaaro, hadduu gaadhana waxa loo hoos loo dhigayaa darajadiisa, waxaa lagu qorayaa number. Haddii uu sidaa ku shaqo tag dib loo soo joojinayo oo la odhanaya qof daciifa, iyadoo weliba mustawihiisa aqoonta ay aad u wanaagsan tahay oo aqoontiisu ay fiican tahay, siba haddii qof dhaqan iyo diin haysta laga dareemana hoos baa loo hakinayaa. Taasina wax jiro weeye. Waxa kaloo dadku ay ka cabanayaan mashaakilka su-aalahoodu ka muuqanaya iyo fatwada ay maaragtay in badanna weydiinayeen, wasiilooyin xaraama baa loo marayaa waxbarashadii, wasiilooyin aan caadi ahayn ayaa loo marayaa qablihii waa isdhex fariisanaya oo dee wax la kala soocayaa ma jiro. Iyadoo tan iska faydfaydan tahay ayuu inankiina ku baarfan garaynaya dhinaca ku haya, ama tan kale inantii dadaalaysayba inankan qaawan baa agteeda fadhiya. Waalidka qaarkood waxay ka cawdeen caruurta iyo sida ay nooc munaafaqada ah u baranayaan. Wuxuu ku leeyahay waxaan arkay waxyaabaha warwarka igu abuuray inantaydii qaal gaadhay oo marka aan geeyo iskuulka aan geyn dugsiga sare masalan iyadoo xijaaban baan geynaya, iyadoo asturanoo makadeedu qarsoon tahay baan geeyey. Marka aan ka libdho intay iska siibtay shandada gashanay, dadna fasalka waxay fadhiisanaysaa iyadoo dhan ka qaawan, ama dharkii aan ku ogaa aan gashanay halkeedaasay iska wadaysaa, saasay kula rafiiqaysaa, kuwaasoo waxay kula dhiganaysaa, nusa saacaha kula cunaysaa iskuulka lagu joogaya. Goor dhow marka ay soo baxaysa ii soo xidhanaysa oo dhakadii ay soo qadanaysa. Markii caruurtii la yidhi maxaa sidan u dhacay, waa ila waa nooc munaafaqada, waalidkiina sibu ula dhaqmaya kuwa kalena, waxay idhahdeen diiqad ba aabana la gareeyey, oo markaa la arka annagoo askuran saasaa nala wara eegaya, tan dhakada maxaa ka galay ama maxaa kaga jiray ka qarinaysaa, sidana qofkii cuqdad buu dareemayaa. Bal dadkan isu egeysii ardayda ah ee aada waxla baranayso iyo saaxiibadaada, taasay kaga ururaysa. Waaya waxa mushkiladuhu ay ka haystaan dadka waxbarashada ama dhinaca tacliimka, dhinaca sharxa jinsiga, inagu hadiyo jeer haddii waxbarasho lagu jiro oo culumta sayniska qofkii loo dhigayo, dabcan si adab laba loogu dhigaya, oo niweyniba ay ku jirto oo anshaxiyo aadaab fiican leh
macalinka u dhigaya waa macalin aan diin lahayn oo gaala. Kadib marka uu sharxayo isudaga ragga iyo dumarka iyo xubnahooda iyo sidee caadiya buu sharxayaa. Mararka qaarkood in muuqaal lagu tuso ayaa laga yaabaa arrimahaasoo aada u qaliica oo dhalinyarada dhibaato weyn ku haya. Sida ay maaragtay qirayeen wadamada qaarkood waxaa ikhtiyaar ay u leeyihiin waalidku xiisadda diinta kristanka in ardayga laga saari karo. Wadamada qaarkoodna waa waajib, lagama saari karo xiisadda diinta kristanka marka ardayga la siinayo, ama ha yaraado ama ha weynaado, heer kasta ha loogu bilaabee lagama saari karayo, waa inuu fadhiyaa daruuri weyn xiisadda diinta. Ilmi yara marka lagu daldalo 6 sano, 7 sano, 8 sanadood xiisada lagu wado, maxaa kasoo baxaya? Maxaa kasoo baxaya? Xaashi cad weeye. xiisadkii la siinayo diintii kristanka iyo ciise iyo u macaanayntii diinta kristanka ayaa ku jirta, wax badanoo laga cabanayaba. Waalidka qaarkood waxay ka cabanayeen dhinaca waxbarashada. Caruurtu had iyo jeer marka ay joogaan iskuulka, halkaasaa lagu siiyaa qadada. Qadadii waxaa lagu darayaa doofaarkii baa lagu darayaa, oo hilib looga dhigayaa sandwichkii iyo wixii la isku soo hagaajinayay. Raashinka waxaa loo qaybinayaa ardayda. Waalidkii qaarkood way ka dagaalameenoo waxay yidhaahdeen waa xaaraan oo cuni mayno. Laakiin maxaa dhacay? Dee muslimiintii isku mid maaha. Sida akraada ciraaq iyo muslimiinta qaarkood ayaa iska miisanaya bahalka oo iska cunaya sandwichkii bahalkaasi ku jiray, caruurtoodii siinaya. Kadib gaaladii waxay ku leeyihiin adiga muslimnimadaadu waa mid maxay? Kaniba muslim buu sheeganayaa, waa kula mid oo wuu cunayaa, wax doofaar iyo raashinu kala saaraya toona ma jire, adiga taadu waa mid maxay? Dabadna waalidka dhibaato badan ayaa arrintaas ku haysa inay ka saaraan caruurta iskuulka. Intaa raashinka ah uu cunayo ayaa kanista mararka qaarkood. Iskandinaviyanka kuma badna, laakiin Ingiriiska dhib badan baa ka haysta waalidka xagga caruurta. Oo ilmihii baa loo baqayaaba, ilmihii waa loo baqayaa in ama lala fakado oo intoo jirkiisa la sarifo spare part laga dhigo oo camaliyad lagu sameeyo intoo meelaha lagu gowraco, ama lagu sameeyo xumaan inan iyo inan mid kasta ha ahaadee xumaan lagu sameeyo, inankiina liwaad lagu sameeyo, inantiina sina lagu sameeyo oo lala baxsadaa. Markaasaan iskuulku bixinaynin ilmaha ilaa waalid ka soo qaado, waalidna u geeyo. Waa caruurteen halkaa iska soconayse meeshay doonaan ka dhacaya. Dhibaatooyinka jira ayay kamid tahay in caruurtii cuqdad nafsi ay ku dhacdo, oo arka dadkan cadaanka ah muddada dheer wax la dhiganaya soo wada noolaayeen, isku af noqdeen inuu isagu ka hooseeyo. Nin baa wuxuu sheegaya, aan isku xaafad nahay oo Jarmalka jooga, caruurteedu marar badan bay weydiiyaan, buu yihi aabo, oo inaguna goormaynu cadaanayna? Macnaha dadkii oo dhan aabo waa kana uu wada cadyahay, inaguna aabo. Yararku waxay sugayaan talo heer marka la gaaro lagu cadaado 15 jir, 20 jir, aabo inagu goormaynu cadaanayna? Markay yidhaahdaanba waan ka naxaabin caruurtaa yaryar. Waa cuqdad nafsiya oo ku beermaysa ubadka. Ubadka waxaa mushkilad badan ku haya telefisiyoonka, oo marka uu guriga yimaadana 7 saacadoodna xagaasaa lagu haynaya guriga. Marka uu yimaadana telefisiyoonkii buu qaadanayaa, daawanayaa, jararku doonaa buu eegayaa. Waalid wanaagsan oo dee dadaalaya oo si fiican wax ugu sheega mooyaane, waalidka kula booda ee si adag ula dhaqma ee xikmadda tarbiyadu ay ka luntana, arrintaasi waxay gaari kartaa macalimiinta iskuulka. Kadibna culays baa la saari karaa. Waxaa la leeyahay xaq buu u leeyahay ilmuhu ku doonaya inuu daawado diiqada ka daa. Waxaa dhacda mararka qaarkood in lagu dhiiri geliyo inay saaxiibaan inabad iyo habloon, hadda iyaga isaga caadiya oo inankii inantii ay saaxiibaan, taasoo ay u tustinayaan nafsaaniyaadkooda iyo caqliyadooda iyo caafimaadkooda inay dawo u tahay inuu inankiina inan la saaxiibo, inantiina inan oo la isku lamaanayo. Mushkiladaha waalidku ka cabanaya bay kamid ahay masaaraad marka caruurta loo sameeyo soo yar dalxiisayaan, waxaa la geynayaa kaniisadii, kaniisadii baa la geynayaa. Markaasaa taariikhdii diinta nasaarada iyo kaniisada iyo waxa lagu haya iyo halkaasaa loo ammaanaya. Markaasaa dee dadku isku mid maaha, qofna ka warhayaa oo laga yaaba intuu ka reebo inay hawli ka gaadho, qaarkoodna in dee ubadku halkaa uu iska socdo uu ku daayo. Tarxiiska kolkaa u baxaya qaawanaantii baa iyaduna jirta,
iyo fayfaydaantii dee nabiga hablaba la wada faydanayay. Waxaa dhib badan ay u ka haystaa caruurta markay jaamacadda galaan, waxbarashadii maaha bilaash, ribo ayaa saaran. intaasoo sanadood baa waxbaranaysa, sanad walba intaasaa lagu saarayaa. waxbarashadiisii waxaa lagu barayaa amaah riba leh, waa amaah riba leh. hadhowse markuu shaqeeyo laga goosan doono, kataa diidana dee waanu iska tago, waanu waxbarashada helini, gurigiisa iska fadhiisa. mushkiladaha ii muuqanaya ka mid ahay dhalinyaro iyagoo 20 jir ah, heerka maasha allah ragga halkan jooga la-eg, inamiya hablaba in aanay garanayn af soomaaligii. oo mararka qaarkood muxaadaraadkan dhalinyarada lasoo ururiyey ujeedinayo loo turjumayay, oo mid kaga guruba galabaasinaya afkii halkaa, ayaa markaan af soomaaliga ku hadla isaguna luqadii norwayska ama danishka ayuu ugu sii turjumaya. war dadkani marka ay waqtigan garan laayihiin af soomaaligii, goorma ayay luqadoodii baran doonaan? dadkoodii siday u fahamsiin doonaan? waalid ka mid a dadka halkaa joogaa masar ayuu yimi, caruurtiisii baa dhowr meelood ka yimi, saddex wadan, isma afgaranayaan. qolaba qaar ingiriisi ku hadlaya, qaar wadamadaa kale luqadooda ku hadla. inta ay guriga la joogeen isagaa u kala turjumayay. markii uu ka baxay uu ka noqdo caruurtii walaalaha isaga tegay, laakiin dee wadamada dhowrkaa ka yimi ummadaha ahaa way isafgaran waayeen. kadibna waxay dhahaan wayga yaraa ee wanaagsanaa ee inoo turjumi jiray xaguu tegay? waa aabahoodka ay sheegayaan. maxaa ka soo socda dadkaa? waaya waa dhib weeye. qofkuna haddii ummaddiisiiba aanay isfahmayn, dee ummadda ay isfahmayaan ayuunbu wakiil ka yahay. mashaakilka dhinaca qoyska, dhinaca qoyska waa meelaha ugu adkaa xagga mushkiladda, meelaha ugu adkaa. qoyskuna sida la ogsoon yahay waa xabad labana oo mujtamaca waxyaabuhu ka binaysaya ka mid a. xabadda labankii markay adagtay, gidaar adag baa soo baxaya, si fiicanna loo dhigo. xabadda labankii hadday tahay xabad baaba ama aan jirinba, gidaarba dhismi maayo. waxa iska yar hadiya jeer guurka, halkeennanba wuu yaryahay, laakiin halkaana uu kasii yaryahay. muddada intaa laega kultameeyada ku dhow maan arag wax isaroosanaya. waxaan filayaa haddii suuqa arooska uu badan yahay, marun baa la odhan lahaa wadaado halka xaflad aroos baa ka jirtee, ka soo qayb gal. taasi aad iyo aad bay u yaray. waxa uu ii sheegay nin sheekhaha culimada masaatirada mid ka mid a wax ka dhigayay, 200 hadlood baan hayaa buu, su-aalahooda ugu badani guur bay igala hadlaan buu, in inabadii ay dayaceen ay guursan lahaayeen, wax guursadana uma haynabu. aniguna waxaan ku de xagga iyagaa waa ku dayacnayna, allah idin miciino. waaya ruuxa dumarka ah waa laga yaabaa in halkan sida ay u dhaqmayso si ka adag ay halkaa ninka ula dhaqmayso. wax masaarifo ay uga baahantay maadaama aanay jirine ay heli karaysa hadduu ka gooyo inay dawladdii ka qaadato, inay murankiisa iyo laga yaabo hadalladiisa u sabirto. dee dad ilaahay ilaaliyo wanaagsani way badan yihiine, laakiin dumar badan baa sida kuwani ay u sabrayaan, maadaama ninkii aanu masaariftii siinaynin oo xabad weynoo caruurtii ka mid ah unuu ka mid yahay ay lugta ku laabaa ama marada u tuurtaa. taas waa dhib jira. waxaa mararka qaarkood dhacda in la isku dayo nimanka alaba ay isku dayaan qofka iyo qoyskiisa in ay kala dhex galaan. nin odayaasha ka mid a magaalada Copenhagen la yidhaahdo, weliba masjidka aada ugu xidhnaa, dadka aada ula dadaalayay, ayaa wuxuu ihi reerkii baan isku dayay inaan raro oo aan la baxsado. markii aan u tegay qoladii kamuunka, kamuunku waa kelmada halkaa aan kasoo bartay baa haydee, madaad ma wada fahmaysaane, waxa weeye qolada biilka bixisa oo halkii localkii qoladii dowladda hoose biilka bixinaysa, ijtimaaciga bulshada qaabilsanayd weeye, qoladaasoo dadku aada ugu xidhan yahay, ayaa ii yeeray oo waxay yidhaahdeen maxaad u celinaysa, wadankii ma degana, saasuu yahay saasuu yahay. markaan isla soo taagay, war meeshan anigaa go-aansaday inaan reerkii celiyo, waxaa la ii diray buu dhakhtar cilmu nafsiga yaqaano oo bal eega inaan waalanahay iyo inaan miyir qabo. ilaa adigu kontameeyo daqiiqo ayuu waraysii la yeelanaya buu dhakhtarkaas. markuu arkeen inaan caafimaad qabo, wuxuu ihi arrinku keligaa kuguma ahee, waan adu yeedha xaad. xaaskii baan u yeedhay, xaaskii baa lagu akhriyay. ilaa waa shaydaan gacanta wax ugu haya oo sawir bani aadam leh,
afrika amaga ka warhayna soomaaliya aanu ka warhayna maanta warbixin nooga timi shalay ba warbixin nooga timi balaayadaasa ka dhacday balaayadaasina way soo dabahaysaa miyaad ku noolaanay islaantii la qaadatay inaanu gurno oo bedelan oo le odayo adigu haddaad tegaysa aday kuu taalaa ayaa igu soo noqotay halkii baa reerkii igaga baaqsaday marka wuxuu la hadlayay niman soo guuraya waxaa maalmahan aynu imika joogno laba nin oo midna reer geesi iyo midna reer burco ayaa midna 10 caruura la soo fakaray midna 9 caruura oo macnaha maca xaaska ay soo wada guurayaan kuwaasuu lahaa warariga soo fuqi kari waayo mushkiladaasa igu dhacdo iyadii baa layga faramaroojiyey bal idinku waa allah haydin saacada sii socda buu lahaa marka waay waxaa mushkiladda qoyska in fara badan burburisay fatwada loo doonayaana ay aada u soo noqnoqonaysay wadaad kasta oo cusub oo yimaadana aada looga raajiciyaa bal inuu waxuun ka neefiyo waxaa loo yaqaana sabaraydka. Sabaraydku waa kala lulasho, kala lulasho ayaynu oran karnaa, iyo kala laalaa. Qoyskiibaa gaaladu ay leeyihiin wuu kala lulushaa waana kala laalaadaa, mana wada joogo mana kala tegin. Waa nidaam iyagu dhigteen oo ay yaqaanaan. Marka qoysku wada joogiyo marka uu kala degan yahay ninkiina meel degan yahay ooridiina meel degan tahay xoogaa qaxwo ah ayaa kordha oo gaaladu ay kordhiyaan hadalku alafkay doonayaan baha ka lahaadeen hadday doonayan haba kusii ibtileeyeen marka waxba isu qaban waayaana isku dhammaato sida aynu hore usoo sheegayna masaarifta ayay leedahay warsabadeedkii asaynu galayna hebelow hebel baa galay oo reer hebel baa galay oo reer hebel baa galay waxbay biiriyeen oo beer bay hargeysa ka dhigteen ama meel hebelaayo ka dhigteen waxaan adiga ku haystaa waa maxay marka dambe sii adkaysa waxay leedahay sheekh hebelka ina wacdiyaaba waa ku jira reer sheekh hebel ba way ku jiraana diintana raystaana garan mayne sabaraydka inoo qaad sabaraydka hadduu ninkii sanado badan la ciirciiro oo marka dambe uu iska qaato waa halka qumburadu taalee wax ka qarxayaan goordhow waxaa qiyaamada laga qaaday gaalada iyadii waxay doonaysaa inay maamusho isagiina wuxuu doonayaa inuu yuu maamulin dee maamulka barkii yeesho isagu difaac baabuu ku jiraa wuxuu leeyahy mee aan bar ku yeesho annagu xun baan ku leeyahay neexba kuma lihi halkaasaa meelaha lagu kala dhaqaa kolkii hore way isyeelyeelay isyeelyeel baa markii hore loo kala degay laakiin runtiibay tegaysa oo wixii lasoo qaatay baa lagu kala tegaya qoyskii burburinaya mushkiladaha waxaa ka mid a arrintaa mial sabaraydka oo kale dhinaca ingiriiska sida dadku ay aada uga waramayeen isaga wax caadi ay xaggiisa usii socotaaba inay caadi noqoto qofka wadaadka ka wacdiyaya sabarayd eele war sidaa waxbaha ku ceeshina sidaa gaalada khiyaamaha uga qaadina sidaa ha u kala degina furiin bay noqonaysaa warkani uu cusub yahay baa la odhanaya waa lala yara yaabayaaba mushkiladaha u waaweyn bay ka mid ahay runtii burburka qoyska waxa mushkiladaha sabab u ahaa waa tan dhaqaalaha uune in la isku khilaafo xagga aqaaribta yaa wax loo diraya dadkiisa wax loogu diraya iyaduna ay xaggii reerkooda tiraa waxbaan u wadaya isaguna xaggan kale idina halkaa qarax ka yimaada marka taa waxaan odhan lahayn bal si aan reeruhu inoogu marmarsoonin ha laga yareeyo xilka xilka ha laga yareeyo oo weliba inantii heblaayo ay soo dir bal ka daa waa intay wax u dhintaabeen waay mushkiladii xagga ragga ragga qaarkood yay badnaanin bee ayaa weli waxay ku ibtilaysan yihiin waxaan innaga laynagu ibtilaya qaadka la yidhaahdo qaadka halkan aada arkayso beri dhexdeeda baan weydiiyey sariflayaasha intee u sariftaan baa ku lacag jaabka 200,000 bay yidhahdeen maalinta oo dollar ayaan u sarifnay hargeysa bal ka waran waddanka inta kalena ku dar soomaaliya waxaa la tilmaamaa 1,000,000 oo dollar in uu ka baxo oo maaragtay lacagtaa jaadka loo sarifayaa maalintii bishii 30,000,000,000 sanadkii maxay noqonaysa 1,200,000,000,000 wax aada u cajiib badan wey kii baa la sitaa waxyaabaha igu yaabadaa waxaa ka mid a magaalada maalma la yidhaahdo ka tirsan sweden ayaa waxay ka warbixinayeen waxay dhahaan waxaan warjaadku sidii uu ku yimaadaabaan waxay dhahaan deglaanu leenahay degle deglaha waxaynu maqli jirnay 88-kii markii jaadka la joojiyey ayaa qofku intuu degta jaad ku soo qaato ama isa soo miinayo wax miinayn la odhan jiro meelahan soo gashado raggiiyo dumarkii ayaa dabeedna meel unuu geli jiro wuxun buu iska soo guri jiray
intaasoo minjood qofkiio shishlaan baa intaasoo minjood iska soo guraya hadhow yaraanaya. Marka waxay yidhahaan deglo kaafiraanu leenahay oo mid gaala baa noo soo xambaaro iswiishka ah ayaa noo soo xambaaro jaabka, kadibna meel baan la galaa halkaasu kaasaa noo soo xambaaro. Waxaa la kiraysanayaa nin cadaana jaabkii loo kiraysanaya, dhibku ku hayaa waktigii hooyada caruurta ula hayn lahaa, iskuulka kasoo kaxayn lahaa, uu garab qaban lahaa tarbiyadooda, ayuu iska marqaamaya, meel iska fadhiisanaya, hooyadiina way la silcaysaa caruurta. Kadibna halkaasaaba laga yaaba qoyska inuu ku burburo. Qayb kalena dee waata la yidhahda beertay galeenba, beertay galeento waxa weeye uu ka shubayo mukhadaraadka ayuu ku isticmaalaa meelaha lagu yar nasto. Waxyaabaha had iyo jeer dhibka ku haya qoyska loo baahan runtii in laga fiirsado iyadoon la xaaraantinimeynaynin waxaa ka mid a guurka labaad iyo saddexaad, iyada qudhigeeda marka loo dhabagalo waa waxyaabaha kale eriyey bay ahayd rag iyo dumarka, ama qoysas badani ku burbureen. ninkii wuu dadaalay buu reerkii halkan u keenay, laakiin kolkuu adkaysan kari waaye buu halkaa mid kale ku guursaday. tii halkani markiiba way soo raraysaa maa ciyaalka, halkaasay ka degaysaa, dabeedna ifur bay isla soo taagaysa iyada tuuro aniga itale arrinku halkaasu taagan yahay waaye. ama halkan uu mid ku guursanaya, tii halkaasaa dabeedna cirkaa maraysa. taasina wax badan ayaa iyadana dhibaata ay ka taagnay, waanay haboon tahay runtii in waa midho gunti iyo qaar geede ba laga fiirsado sidii hawshaa laysu waafajin lahaa. sharcigu waa xalaalayay, laakiin xikmad in la isticmaalo. marar badan khilaafku wuxuu ka yimaadaa qoyska, gabadhii oo ama ruuxii dumarka ahayd oo fiiso soo dirtay oo ninkii halkan ka qaaday ku tacabtay geysay halkaa, kow dabeedna uu uga amar qaadan waaye ama ula jaan qaadi waaye sidii ay doonaysay, waa fiisadiisa soo daba socotay. ragga qaarkood ku yidhi dii la fiicnaa, iyaduna halkaasay dhibaato badani ka timi, waribalow dee anigaa ku keenay. saa darteed waa inaan ka taliya dakhliga reerka soo gelaya, ma anigu nin baan ahaa qoyska anaa xukuma maya qir iyo qir. meesha waxaa ka soo baxay in caruurtii dadka isaysa iskhilaafay ee qoyska ah ixtiwaa ku samayn kari waaye camalkii reerka, hanan kari waaye inay burburaan, dabeedna ka dhex qaadaan gaalada caruurta. nin waxaan arkay ooyaya runtii oo nin weyna waliba dadkii mas-uuliyiinta ahaan jiray baryihii hore waa ilmaynaya marka su-aasha ay weydiinayo, waxa uu leeyahay caruurtii waa la qaatay, yaa qaatay gaaladii ba qaatay, shan bay ahaayeen, shantii markii aanu iyadii isaseegnay qasab baa la igaga furay, caruurtii la qaaday, iyadiina nin bay la saaxiibtay. anaa arkay ninkaasi isagoo guriga iyadii la jooga, anigana boolisku waxa uu iga mamnuucay inaan kasoo ag dhawaado guriga, masaafad intaa la-eg haddaan usoo jirsado xari. ninkii wuu ilmaynaya, ma kari karo wax uu sameeyo oo runtii dee inuu qarxo caro un mooyaane wax kaloo tallaabaha u qaadan karaa ma jiro. burburkaasi waxa uu keenay khilaafkaas in furiinku bato, furiinku halkeennanba uu badan yahay laakiin halkaana uu kasii bato. furiinkaa badani wuxuu keenay in dumarka laftigoodiina ninkii ay kula tartamaan guurkii way dhacday, waa layga sheekeeyey. macnaha waxay isku dayeysaa inaanu ka horguursanin iyadu, isagu inaanu iyada ka horguurso, iyadu ka horguurso. marka beri maanta kan la guursado, saa dambena kaa la guursado, kalkale lagu sii xigsiiyo, macnaha muddo aan dheeraynba rag badan ay u dhaxayso. waxaa dhacday qaarkood iyagoon cadad bixin, marka ruuxii dumarka ahayd wali cadad bixin mid kale guursado. mushkiladii markay sii korodho, qaarkood baa marka ay jiiteen silciyo darxumo ay isla mutaysteen, nin kale iska guursatay iyadoo laba furinba, qaarna ajaanib bay la dhaqmeen. intaasoo dhami waa mushkilada qoyska ku yimi runtii. waaye dadku ummadaha kale ama jaaliyadaha kale si unbaad moodaa in ay u yar uruursayiin oo muddo dheer ay soo joogeen oo wax loo dadaweyn karo oo ama dowladi ha daweyso ama madaxda jaaliyada uxun loo naqnaqo. waaye dhinaca akhlaaqda meesha dee la joogo waa dareemi karaysa meelaan diin islaam laga dhaqmayn, shicaarkooda iyo calaamadoodana aada moodo qaawanaanta. marka akhlaaqdu meesha waxaynu odhan karnaa qaawanaanta waa shay iska caadiya marka waddankaa la joogo, hadday madarasada tahay iyo hadday telefisiyoonka tahay iyo haddii ay meelaha banaa fagaarayaasha ah
ee la isugu imanayay. Wa meesha aad arki karayso ruux dumara oo qaawan oo tirsiyo ka soo baxay. Waxa taniga sii galan baalkii ila keyshaligiina aan gashanayn. Telefisyonka markaad guri timaado inaga waqti waa la oranayaa taas ay iska waqti timaadeen sheekhu joogo oo hadda uu tanaya la siraadaya marku sheekhu tago bali noo siraada baalka aan warkiisa diray wax ka agnay meel sheekhu balaaya ka soo baxay wax balaaya baas baa soo baxay waxa guriga yaala waa waxaas weyn dhalinyaradii aad arkaysaa iyagoo turwaal bay gashadeen sabadii qaawan aan hoos dhowrdeen xili qowbaan la yidhaahdeen nin ka mid ahaa maaragtay dadka halkan ka tegey baan su-aal wii weydiinaya waa ku yar surwaalkii baa halkaa dabada dabada ninka kala jeexan baa banaanba xagga damu ka riday surwaal gaaban sida kale weeye markaa waxaan ku le adeer inad ayaa marka uu arkay anigoo saa u yara eegayo ka jeesanaya ayuu ihi adeer surwaalka kor u qaado dabada qari markaasuu ihi mee shilibkaa banaanaanaya haddaan xag kor u qaado shilibka ayaa banaanaanaya marka dabadii baa waxaa kala saaran shilib waa nooc mooda ah nooc loo labisto ayay noqoto laga yaabo halkana in aa ku aragtaan yaraka soo xagaa baxay qaarkood waxaa dhacda mararka qaarkood meel baa la itusay magaalada maalmo anagoo joogna halkan gidaarkan shishadiisa ama meesha yara iliiladan dhex marta waa meel si caadiya dadku uu isugu qaawiyo dadka qaawan baa isugu tago waa la isaga babaashaa waana lagu yaro laysadaa marka meelaha qaarkood ba aada la iga duwayayo labahaa wadaadka bal indhuu iyo aada uga sii wasakhoobin nin baa markaa wuxuu iga waramay wuxuu ihi ninaanu saaxiib nu hebel la yidhaahdo ayaa yihi warbal meeshanaan maanta ka jibo keenaya wuu galay buu ihi markii uu albaabkii maraya ayaa kii reseptionka fadhiyadaa ku yidhi dharka halkana tulanayso wax asturani meesha ma galeen khaanadaa iskaga ridoo markaad soo baxayso ayaa aad gashanaysa dabadna wuxuu ihi markii aan muriyo gacan iska dhigay kiibuu uga warramaya ama kiibaa iga warramaya ee aan halkii wada sudhay dharkii siduu dhan yahay in yar socday ayaa waxaan arkay dadkii ay soo wada eegayeen wixii meesha fadhiyey oo yabayntooda badani qaawanaayeen oo isoo wada eegaya markaasuu deeshow iimaankii baa siin waayey intaan halkii dhaafi kari waaye ayaan dib usoo noqday markaasaan gashanay buu dhaqeeg deg deg baan uga soo baxay halkaa waa sii dhaafi kari waaye bu damiirkii bay siin waayey de isba muxuu ka dooray marka horeba shaydaan iyo kibrun baa dabada ka wadee waa magaalo dhexdeed ba waxaa isku nooliyay dad muriya gacanoo sidii kamaa bada-na awala khalqi siduu ilaahay ku bilaabay markii ay dhasheen ayaa halkaa laysugu bilaabay laysugu imanaya waa taa ilaahay uu leeyo in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila in hum ilaa kalancaam nicmooleydaa ilahay uu ku shabahay subxaana waay mushkiladaasi runtii xagga akhlaaqdu waa mid aad iyo aad u khatar badan waxa meeshii imanaya sawraanu ljins dhalinyarada halkaa ku nool bal ka war madarisadii taa tahay telefisyoonkii kaa yahay shaaricii kaa yahay marka qofkii dhalinyarada halkaa uu joogo cunno kala nooca oo khudrad badan leh oo tamartiisi iyo hamadiisa kor u qaadaysa marka uu cunayo maxaad u malaynaysaa qofkaas de naftiisii qofkii inta uu xejin karaa intay noqonaysa qof ilaahay ilaaliyey mooyaane khatar badan ayaa kusoo jahaysan qofkaas sidaa darteed baa nin sheekha wuxuu ii sheegay hablaha qaarkood buu ma aha wax badan laakiin waa tiro kooban ayaa waxay dhacday bayna hooyadooda inay kondom shaxaadeen ee hooyo caawa xaggaasaan u kacayaa bal kondomkii iibi bal ka war kondomka waa laydiin sharxiya warkii aynu inaguna diidanayn aynu lahayn halkan wax ka soo degi karo waddanka soo geli karaa ma jiro ayay islaantii halkii kariimka ka weydiisan lahayd halkan ayay weydiisanaysaa kaa waxa batay ijhaabkii ijhaabku waxa weeyaan ilmihiioo layska soo rido denmark dowladdu tirakoob bay samaysay tirakoobka waxa ay yidhaahdeen dadka ugu badan ee ilmaha iska soo ridaa waa ajaanib dadka ajinabiga weeye nambarka u badan waxaa noqday soomaalida eeraantuna way ku xigtaa bay yidhahdeen waalidka uu yeedhana waxay yidhaahdeen qaar badaawiya baa tihiin oo badwaanahe hablihiina waxaa bartaan sida kondhomka loo gashadee la isaga ilaaliyo waxaan calooshooda galayaa balbara bay yidhahdeen ma aha ka daaya
iyagu ma laha sinada ha iska daayaan iyo waxa ha iska wateene, laakiin bara un sida la isaga ilaaliyo. Marka waxay ku dacweeyeen waxaan annaga kharash bay nagu joogaan, kolba mid unbaa iska imanaysa oo naysa iga soo xaara, miyaana annaga lacag naga galayno dhakhtarkaa kharash naga baxayna, war iska basriya bay leeyihin iska wateen. Laakiin kondhomkii waxaasa saas u sharxa. Waxa dhacay weye iclaamka laga sii daayo waalidka intoo loo yeedhay waa lala shaqay oo laleeyay hablaha ee tilmaama un tilmaama say isu farsamay lahaayeen say u farsama socon lahaayeen waayo aan waa mashaakil runtii. Waxaynu markaa masal jaaliyadda hadiyo jeer Baakistaanta iyo Iraanta iyo Turkida iyo arrintaa xal bay ka gaadheen. Ilmuhu marka uu gaaro baaluqo 16-17 jir marka uu gaaro hablo halka inta badan waxaabay tilmaamaa waqtigii ay fuqahaadu sheegi jireen 9 jir inay fuqaan gaadhaanba hablo oo xaydka ay ku helayaana ku baaluqaya. Marka haddaba ilmuhu heerkaasoo gaaro dugsi sare inankii inanta isu guuriyaanba halkaa jooga qofka waxaa loo sameynayaaba guur. Dhinac caruurtu iyagoo yaryar oo iskuulka dugsiga sare dhiganaya ayay xaas iska dhoolaanba, hadhow jaamacadda iyagoo caruur laba iska dhigtaanba mushkiladda xalkaasay u sameeyeen. Soomaaligu taa way samayn kari laayi waxyaabo badan baa ka hortaagan oo qaarkood waxaay dareemayaan ilmahan ilaa uu jaamici weyn noqdo dabarta cagta ha u dhigo. Qaarkoodna hablo iyo inama iscalmaday oo isjeclaaday waaba isu diideenba anigoo annagoo reer hebela kaasi laga guursan maayo keligayaba ismaanaa guursan halkaaga iskaga ega waabo kaa waxba ha guursanine. Dabadna inantii maxay samaynaysa marka kii kufkeeda ahaa ee muslimka ahaa loo diiday guursan lahaa igaal bay iska raacaysa waay. Mushkiladda intaasoo dhan kasii daran khatartana inagu haysaa waxa weeye caqiidada. Caqiidada dadku marka waxaa lagu akhriya ee waxa uu ku kobco runtii shayaatiintaas wax ku akhriyayso su-aalaha ka imanaya su-aalo aad u khatar badan weeye. Su-aalaha ilaahay kaa weydiinayaan ama rasuulka kaa weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam ama diintaba kaa weydiinayaan wax badan baad maad xaqabsanaysaad yaabaysa. Rasuulku soo carab un mu ahayn qofkan murtadka maxaa loo dilayaa diinta ka baxa soo iska caadi maaha sootan gaaladan kaleba iska joogta. Su-aalo aad odhanaysa dee waxay ku taagan yihiinba mabaadidii islaamka iyo nusuustii. Xaggii cibaadada, cibaadada marka la eego jawiga lagu nool yahay diinta meeshood laga haysta waa diintii nasaarada. Inkastoo iyada aanay u haynin nafo ay iskaga tageen, haddana deeba oggola masaajid intoo si caadiya loo dhiso minaaradihiisa laga edaamo marka adaanka shayga la idhaahdo halkanaad kaga tegaysa uguna soo noqonaysa meel aan laga adaamaynin oo kildi ayaa lagu adaamaya. Ibriiq mamaqla jirtay feer hore laga soo baxanba kala joogay masaajidku ay dabacadiis daakhili ahaadaan, laakiin inay khaarij noqdaan lama ogola. Intooda badan haddii laga tegi waayo meel malaha ingiriiska oo ajnabigu ku badan yahay dadka muslimiinta ayaa u ogolayn. Laakiin iskandinaviyanka guud ahaan hoos baa loo adaamaa meesha lagu tukanayo masjidka lagu tukanayo waa in dabacadu daakhili noqdaan, adaanku dabada uma bixi karo. Waxa la odhanaya waxa meesha laga yaqaanaa wax la yidhaahdo cid kastoo loo marmarsanayo waxa laga yaqaanaa wax la yidhaahdo jaarka kaa cawday. Kiis marka lagu soo oogayo ee masaajid la xiraya ama madrasad la xiraya ama aqal lagaa saarayo wuxuuna la odhanayaa jaarka kaa cawday, sidaa daraaddeed waa lagaa saaraya waa laga xiraya. Meel baan muxaadaradan oo kale ku qabanayay way kululaatay, waxa falaashadii iyo wixii la shidayaba batay, waxaan kuli daaqadan inaga yar neefiya meesha codkeena dabada u baxaya codkaa gudaha kan gudaha dabada u baxaya. Marka waxa la odhanayaa jaarka idinka cawday de iska xamiruun daaqadu way xidhnaanaysaa. Yani wallahi de meesha sida wax loo faa'iidaysan doono daaqadu xidhnaanayso ee codkii dabada laga ilaalinayo arrin adag weeye. Waqtigan dambe irhaadirhaadka iyo waxa ay sheegsheegeen iyaduna arrintu kolle way sii adkaatay oo waa in la ilaaliya masaajkiina la ishor tubin, waa in marar fara badan marka la dalbayo goobta masjidka aan masjid lagu dalbina meel jaariyad isugu imaaysa ayaa waxaa lagu dalbo. Hadhowta haddii arrintaasi fashilanto dee dowladdu xaq bay u leedahay inay xidho. Waxaa dhacday mararka qaarkood inay madaaristii dadku ay gacanta ku hayaan sida soomaalida iyo muslimiinta ee xataa manhajka wadamada lagu dhigayo ee lagu darayo in yaroo tarbiyada iyo in yaroo asturnaana imika waxay bilaabeen inay xidhaan madarasadan mabaadida wadankay kasoo horjeeda iyo dimuqraadiyadda kun haddii halkaa laga bilaabo waa la xidhaya. Saa darteed baa madarasada ay aada ugu reeyeen soomaalida oo ay gacanta ku hayeen
maratay maamulkeena dad baan ishaa wax ka dhigi jiray iyo macalimiin kaloo ajaanibad manhajka wadanka lagu dhigay laakiin akhlaaqda iyo in yaro asturnaana iyo adaabta islaamka lagu yar dhex tari jiray hala xiray soo saaray maalin dhaweyto dabaadida wadankaa kasoo horjeeda waaya bal waaya haddaba marka aad isu soo geysa intaas oo mushkiladihii qayb ka mida una oo laga yaaba maadaama khibrad badan aanan u lahayn in wax badanaan ka kala tegay intaa markaad isu geyso ee aada u geyso soomaalida iyo firiqsanaantooda arbaayo ay u kala fadhiyaan qof waliba gaar isaga socdo intooda badani ee aada u geyso waqtiga dheeraanaya sana 10 sano kadib 20 sano kadib oo iyaguna ay ku fikiraan gaalada waxay leeyihin marka lasii murmo war handbag baad sidatay markaad meeshan timid diin iyo dhaqan kuugu jiray handbaga inaad iska dhigto handbaga iyaga xambaarata wey waxaa lagaa doonayaa inaad saadi hore unahaato mahay waanaad shantad kala xambaarataa adigu aada adkaysatana qarniga kan ku xiga ama kasad labaad ayaanu ku guuraysan doonaa waanu ku maal gelina maxaanu kaa faa'iidaynaa ilhaad iyo jeer qofku markuu wax bixiyo waa inu wax faa'iidaa marka ummaddaa waktigu uu ku dheeraado halkaana marxaladeedu iminka ay marayso 10 sano 15 sano ay ku marayso maxaa ka soo baxaya intaasoo la isu geeyay maxay lamid tahay wax laga murugooday runtii noqon kartaa ummadaha intaa la eg dhaqankii saa isu soo bedelayo dalaadaasi saa usoo biirayso iyagoo luqado kala duwan ku hadlaya oo dhaqamo kala duwan xambaarsa oo ummado kale ka dambeeyaan markay waddan kusoo noqdaan iyagoo b h d sita ama shahaadada ugu sarraysa sitoo qofkani jaamic yahay reer hebela laakiin bedelan oo diirkuna madow yahay ee si kalena loo soo dhisay qofki marka intaas waddanka isugu yimaadaan dee hawadaa laynoo diraya haddii aan macno kale ilaahay keenin arrinkeennu iminkaynu cabanaynaa e waxa runtii khatar badan baa iman karta waaya waxaa hadaba jira walaalayaal raasamaalka keliyahe qofka muslimka uu leeyahy waa diinta diinta waa nicmada u weyn diin la-aantu ayaan darada aada u weyn weyn dadkeennii inay ka lunto diintu inay diintii inaga lunto oo dadkeenna aynu ka sheekaynayaana aynu ka sheekaynaynaana uu lumo bal haddii dunyo yari inoo soo bedesho maxaad ku miisaami lahayd diintii baa luntay dadkiina wuu lumay dunyo yarna waa la helay maisbarbar dhigi karayna maya ilahay baa wuxuu uhi alam tara ila aladiina badaluu nicmat allahi kufra waaxaluu qawmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar alam tara miyaanad nebi maxamedow la yaabayn ila aladiina badaluu nicmat allahi kufra kuwa nicmadii ilaahay ayay oo diina ayay gaalnimo ku bedesheen waaxaluu qawmahum daara albawaar reerahoodiina intay rareen ay geedi geliyeen ayay fureen naar dhexdeed jahannam yaslawnaha wa bi'sa alqaraar wanacuudu billahi min dalik waa walaalayaal su-aali ka imanaysa maalinta qiyaamaha ubadkaa su-aal baa ka imanaysa ubadkaa markaad halkaa geyso dee malagiina waa ina dul taagan yahay ee aada halkaa kaga dhimato taladu adiga kuuma taalo ee iyaga u taalaa ubadkaasi marka ay halkaa ku socdaan ee ay ku farabaxaan su-aashooda maxaad kaga jawaabaysa maalinta qiyaamaha nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kullu mawluudin yuladu cala alfidra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi qof wal oo dhashaado fidrada iyo diinta islaamku ku dhalanaya labadii dhalayba ama yuhuudi ka dhigaya ama kristan ka dhigaya ama ka dhigaya majuusi waxa aynu intaasii raacin lahayn ama kusoo gebagabayn lahayn khatartu aad iyo aad bay u badan tahay tegitaanka halkaa la tago saddex arribood baa noo tegi karaa bay culimadu ku tegeen qowlka raajixa saddexda arrimood waxa ta u horeysa ay tahay caafimaad qofkii uu ka waayey macnaha daaweyn istaweyn uu ka waayey wadamada islaamka iyo dalkiisa oo baahiya ay ku kaliftay uu u tegi karaa siuu isaga soo daweeyey waxa labaada u tegi karaa waxbarasho uu ka waayey wadanka islaamka iyadoo diintiisana loo aamin yahay oo qofkii uu yahay qof weyn oo wax u kala soocan yihiin oo masala jaamacad oo kale kasoo baranaya waxaa saddexaad oo loo tegi karaa dacwad dadka ah loo gurmanayo oo laleeyahay kuwaniba xaq bay nagu leeyihin ee aan diinta u sheegno
وأن إسلامك خصوها نولينه فورا يستوحى كله وحا يورانتان ومدى الآن لنوشي بيا بريدانون وضاهرين باو موجسان استدعى وضع في لسانون ولا لقوة من الشقيسة يكوة كمامولا يكوة من صحيح كتاي معناه مال الشقيس غطي مادان إسلامك ما في لسانون ما هو شرحلان انتو هذا قدان يوحي كورنا يا شيخ اسلام ببقى النبا ولا يسكاي نقوها يا قصطفة لقصوصي على قورنا يا هبل كاسوان اندلال قدانو قاربو سو إسلامي هاوي سو إسلام انتظ كميرا إياقا لكن هنتي دلال كنو عاصي آدم وقبنا دعوة دوالو تيكرا وينو دلالي كرينا صدح را الرموض يحالة دود السرعي تهي انت الله باهرا عاصمات ما بطنا دعوه انت لا تغا ما بطنا تعليم انت لا قصد ما بطنا لكن وحيابا كلا لو قصدي ادون با او بدن ايانا لا رحله مركه رمت لا تغا وحكم اذا قيلها الولاء والبراء البراء انو قفك قال يوحي تكبر النغضه الهجرة من بلاد الكفر وضمد قال هذا ان لقصه هجروره قرآن الكريم كاي لها يوحى وكحس تدقنا وضنك قال هذا ملائكة نبتك قاديسة او تمد ورئيس بي لا يشان يقول نبتك في قاضية ورئيس يوحى كم موقنا يعنان يهن شبادي هروف يقف كي الله موتشنين ودنبي لي إن الظالمين ضد كان يقول مؤمنين ها إن يكون نحن ولا هذا وضمد قال هذا وأي كتك وهايه فسائر هاي وقل عنان لي إن الذين توفاهم الملائكة الظالمي أنفسهم إلهي لا وحر لكوة نفتو لأي كقار يسمى ملائكت إيقو نفتو لدلمي قالوا فيما كنت ملائكت وحي ويجيسي محا كسقنا إذن محا لك كايس قالوا كنا مستضعفين في الأرض وحي لأذن وماشانا لقوها لو سيديو سيئون بان مستضعفين استقاهينو وحبا اسكو عين كني عين كني عين كني عور داريك يعني قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها ملائكة وحي لأن دولك إلهي واسع بوها نحاوه هجرون ويدين ملك لو تقوى ويدين فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا كوى إلهي وحفت المعنى هو يقول أنه ناري هاي ميالا قلن هلكا أي أخطر بلا ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدرك الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما أيضا حيلاد ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله قفك إلهي الرسول كأهجروني ومن يهاجر في سبيل الله إلهي درادي قفك أهجروني إلهي درادي بعيد في المامس إلا وقح كره إلهي الرسول كإلا وقح كره لكن الله وقح كره في سبيل هنقري هي في سبيل المصلحة هي في سبيل المطع والتمطع فرك عموما وحين كسوة جبين هاي والله ياه موقال قائن بحناي او بيرة طبعا نانسانو وحكسوا بحكرة شايل عريكتي سلام هذه وحكوطة لله ضدك هل كان شوغين علي وحوكو سيكورو من حكا دلكو دانا آمنا دلت قليا دي سئية السياسة دي سئية نقاله سئية وحبرشة دي اسكو ضياني نيدتياني هرو مريا هل كو دانا آمنا هو حق أنا يسكت يعني نسوع ليا حلك أول ندك هذه شر مسؤولية تكون مجا عارم بواجب كاسيو ساري هاي من معارضة من محافظة أعيان صوتا كي علماء أي حلك كاسيو ساري هاي قوة دبلها أيتها أي جون واحد بسلا فرنا الخلا ضروني أنا يسويني هنا يكق يبقى ثان ذلك دشنتي فيه رمرين تيس دين هاني يدق على هاني ينبت كلي هاندا فالسوري ده تكرك أي تمادة أو مد سكت الشطف هي اللي رجعين دونا إن الدين هي ضد هي ضلبة وحقبتها هذيك لا الله إن جل نبت قليت سلعة هي الحوالة هي هالقصة وعاد وضد كهي ضلك وده هالقصة يو وسيب ضنايا وحكى لنا على وما لنا كل الدنيا اللي بقول يستو هذه شيء رلا قاعد كارو أما اللي بدله بقى أما ضلك اللي قاله وريجة هجرة هي قحنت اللقحية ودن كود اللي جورا وودوين كلام رأي كميتها فلسطين وقلا هي يهودة انتي دلك فلسطين لدجيه يهودا وحلا بلاوي وقالوا اي بلاوي يهودا هي مسار او هيلنيسا ان ليس ويداريو وفلسطين ترى وحبرشده اي ان جواسات اي دجينتا لغا سيي ودمدا دبدا ودبدا لو صارو يهودنا لا صور هارو سي لا اسو ويدار تلا اسو مسخا marka inaga laftigaana dhahatayno sii biirno oo macnaha dadna sii baxo
dadaldala un balwada aqligooda aqligooda bedelaysa waxa suuragal noqon kara si yar in laysu barabixiyo laysu riyaco marka waxay u baahan tahay si mas-uuliyad leh oo istaraatiijiyad dheer leh ummaddu inay u fikirto kuwa dabadda jooga iyo gudahaba oo dabadna isbedel ilaahay hadiyo seruux dadka bedelaa marka iyagu wax isbedel keenaan isbedel sameeya intaasaan kusoo gebagabayn lahaa وأنا ما أستنتج جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته